oday suldaan hoole la yiraahdo oo islaam dhex boodaya oo cid uu ka yimina ceeb ku ah halku yimina cay ku ah ayaa Soomaaliland lagu soo daayay marka xaaladda lasacanood ka taagan waxba ir Soomaali iyo aw Soomaalitoona waxba ka qaban maayaan oo magaca samayska Soomaaliland wax ka turjumaya dadkeeda يقرأ تامع قرأت عليه والله شيو والله هذلا حقيها قبل كم رد شيء حيحس في كم عارض كاي وطني موليد موسى دعر أي هذا ما علش وشو كذي وفتي إير سمالة مالمي هو دم بيوكو سنجا سمالان وحنوش شيء وفتي جاسين عنو حلو هين سمالان أو سيكل فوجينيو مالما هو إحنا ركين دراما أما مسلسل إير سمالة يو حلاش شاكين أيوه أنا حارد سمالان كشرتا عن حل لغنا هين إير سمالة سماها سمالان يمن دمد السومالان وحوية لمو يعني وحبو تري مايو تدكي اينو دالكن يددكن ودالها اي ديگان ودى اب ودى اب كدو اي ديگان كا يدرو داكتا يحدو داكتا لها ايا وحلا را ار سماله او سمايسا او انان غرين هميلو كيمي او انان اسكو سوغان هين او انان اسكو حولا حتا داقنن او انان اسكو سوغان هين او انان حين aya wax yeelay Soomaaliland Soomaaliland dhaawac ka soo gaaray ee siyaasiga ah filinka ir Soomaale in lama maleyn karo Soomaaliland waxay u baahan tahay dadkeeda iyo dadkeedu inay wada hadlaan dadkeed iyo dadkeedu la heshiisiyo oday suldaan hoole la yiraahdo oo islaam dhex boodaya oo cid uu ka yimina ceeb ku ah halku yimina cay ku ah ayaa Soomaaliland lagu soo daayay waxaan xukuumadda iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo cid ku suuq baaqayna in wixii qarnimada iyo laftabka iyo madaxbannaanida Soomaaliland dhaawac ku ah halaga qabto dadkaas xitaa suugaantay ku hadlayeen suugaaray fahmaynin maaha Soomaalinimada waynu ku xitraamnaa oo waa dad Soomaaliyeed dadka Soomaaliyeed bixin diineed ee dowladda Soomaaliya aan shaqayn nahay laakiin dad deegaankan iyo Soomaaliland hal xaaladooda ka noqon kara maaha marka umadan isku deegaanka ee Soomaaliland wada degan ee Soomaali City wada degan ee abi abtiga ah ee wax wada leh ee wax mideeyeen ee isku afka isku suugaanta isku dhaqanka isku xoolaha dhaqata ayaa wax wada leh heshiin karta in colaad iyo nabadna labadaba dhex ma jirno ka heshiin kartay kana ee dagaal ma jirtiina marka xaaladda lasacanood ka taagan waxba ir Soomaali iyo aw Soomaalitoona waxba ka qaban maayaan oo magaca samayska ee inaan garan wuxuu yahay ee Soomaaliland iyo in wadannimadii iyo midnimadii iyo wadajirkii iyo Soomaalinimadii iyo ictiraafkii iyo dhamaan dalkii dadka dhaawac ku noqday marka waxaan ugu baaqayaa cid ay qusayso dadka inaan intaas ku suugaantahay inaan suugaantahay xitaa inaan afkarinahay ku aanu ka maqleynay umadan halaga qabto waxa jirtay dhalinyar badan oo Soomaaliland ka tagtay gaar ahaan Hargeysa iyo Burca ka tagtay ee xukuumadda Soomaaliland hore waxaan u eegeen inay xusxufiyinta ee cid kasto Soomaaliya tagta am baad xil laga kasoo qabtana loorin jiray afisa soo dhiibtaan cidi kale timaada ee halka tagtan in la xiri jiray hada dhalinyartaasi safarkan Hargeysa ee waxa la socdaanay wafdigan Hargeysa jooga ee ir Soomaali taas aad u aragtay idinku kaxsbaan taxsbaan horta dadka xamar ee tagi jiray de horta qaran kuma kala siyaasad ahayn laakiin waxa ba jiray dad afis soo weydiistay Soomaaliland oo kamid yahay kala kayd soo wasiirka jiro imka xiranba oo Soomaaliland leeyahay afis buu saarada arrimaha gudaha iyo dalka soo weydiistay taa kaayn la soo daayaba had cabska weydiistay sidii kii hore ee loo soo daayay laakiin wali mid aan ka noqon oo ka noqday gunistaagis iyo Soomaaliland iyo minimada Soomaaliland oo Soomaali weyn qaatay hadal inuu sheekay ir Soomaali soo qaato waa fashilka siyaasiga Soomaaliland ay ku jirto iyo in arrimaha makasta iyo magaratadu ay dabada ka riixayso ee qarnimada ceebta ku ah marka cid kasto oo hawsha ku foolan waxaan ku baaqayaa inay ka wanaagsado waxaas oo ir Soomaaliland wada maaye Soomaaliland wax wada inaan ka wada hadalno in miyeyna weeyeen ir Soomaali mid soo dhawayn kara in qadiyadii kala go'a Soomaaliya iyo Soomaaliland hadii xaq qabaailka laga eego maadaama ir Soomaaliyahay sida la sheegayo qabaailka ugu badan ee Soomaalida miyaan lagu heshiin karin Soomaaliland go'da si ay ugu sheegayaan ma sheegayaan waxay dhaawac weyn ku tahay gunistaagii Soomaaliland waxaad moodaysaa in heshiisiyo iyo isku furan dhacayba wadalka iyo dadkii isku sidaayay markaas ir Soomaaliland kama talinayo gunistaageeda wuxuu ka talinaya inuu hoggi ay ka soo baxday dib ugu celiyo maaha wax ka turjumaya Soomaaliland Soomaaliland wax ka turjumaya dadkeeda iyo garaad jaamac garaad calay oo la heshiiyo loola hadlo Cabdi Cadami CBA Hargeysa
واو اسبوع كيسوف يا عيسى حبيبي ما تكيش سما ما شاء الله صح معك كش بسيط واحد كش بتحيل مفرم $10 بات كش بنكرتها شنبات كش بنكرتها شنيه تومبات كش بنكرتها لبات تومبات كش بنكرتها